بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة ديال صاحب يال ملك الصواج جوكتان كسو دوا دا برنامج کا فلانقين تعالم کا وحليدان وقلات کا داو تان مرعا دا شو واتدوية طبان کا بشت طبا سند کا لبا أفر قيبتان وحان كوغلا وداق دونا بليل الدعوة موغال كان وعيدة ماذا إسرائيل أو مركلة استعمالي كارتو يحقق حوغا قس كعابين تا كتاب القصامي كهور تاقين لكن دينا أي عسرائيل قدوس ايال لغفوليهي waxaa howlgalkan lagu soo xiray mid ka mida taliyaasha guutada saraayal qudus ee dhinaca jeniin sida howlgalkan oo u dhacay iyo macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa waxaa jirta shan arin oo israa-el u diidaysa inay weerar ku qaada waqti xaadirkan dhinaca iyo lubnaan ama xisbullah maxay tahay shantaasi arrin waana eegi doonaa si gaar ahaaneed

وحلو أذيك سدي كنت الذي أقول أصلها كنت هذا سؤال يصدق قارية متك استأي عريس كيسنا والله يا بدون تا صور وهذا رماه سؤال يان قيبت إن شاء الله دقيقة هذا صوص لا يصير مقال كله ودك صاحب هذا ود ما حسن تهاي بعدين أنت أي في إف وحلا ما نه أفض ضين سا هلا الله يا ألا بحية الاستعمال يا قلب عسرية إذ دوانجليد وحكي صعدة حرونت السنتر مغدشة تلاه وحفظها فاهين اكال حرير تلفون دا شاشا دا كاقا موقضا بانانا بي وحكو سهل يسا ان اهل كادا او جوغا صوماليا اتوبيا كينيا سودان سودان تا كونفوريت جبوتي امارات كا اي يوكي انا تودري كرت الله عكتا هادي اعت قصو غان تا امريكن كا لسو دق ابليكيشن كا بانانا بي هادي قو كلاسو دق بلاي ستور اما ابي ستور سي اهل كادا جوغا صوماليا إي كينيا اي دربابا لعكتو دا او هلا اي في سي بلاس امبازا زاد سهل تي بلاس iyo sombunk banana bay waxaa kuusoo kordhiyay xawaalada tawakal hadda la soo deg oo helqiima dhimis labaatan boqolkiiba ah mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan saaxiibada ku xidhan qaybteena youtube-ka waxaan gaarnay lix boqol oo kun oo subscribe iyo ka badan insha allahu tacaalaa haddii ilaahay naftii noo dhaafan waxaan rajaynayaa meel kale oo halkan kasii wanaagsan inaan gaari doono labada yadaba oo adiga inta aan ogahay in ka badan aada ogaan doontid waxaan ku leeyahay in badan wax aqri si aad wax badan aada u ogaatid waxaa kaloo aan ku leeyahay fadlan hagaaji salaadaha haddii hadda laguu joogo waqtiga salaadana iska jooji muuqaalkan soo duko kadib dib u daawo sababtoo ah waqtiga wuu soconayaa laakiin muuqaalkan waad usoo laaban kartaa kadibnawaad daaran kartaa aad baad umahadsantihiin mar kale kalsoonidiinna garab istaagiinna iyo sidoo kale inaan noqonno dadka ugu falowga iyo subscribeka badan marka laga hadlayo

xogaha shabakada ee baahisay ayaa sidaa lagu sheegay telefishinka aljasiirena macluumaadkan waa uu baahiyay saddex-i tobankii bishaan aan ku guda jirno ruux xubaysan oo dhallinyaro ah oo labaatan sano jir ah ayaa isku dayay inuu madaxweyne trump uu qaarijiyo balse madaxiisa oo dhinaca kale u waxyar u wareejiyay ayaa sababtay in dhegta midig qeyb ka mid ah la waayo inkastoo rasaasii lagu soo tuuray ee dad kale ay ku dhinteen dowlada iiraan arintan way ka jawaabtay ergeyga dowlada iiraan qaramada midooba u fadhiyo waxa uu leeyahay warkan waa waxba kama jiraan أو ورك السيدة وين لو هذا الهي برك تويتر كم مركل لقيه وقعد كله فلنقينا يمانته ودي أرجو إن هذا وتوقع كهرسن برنامج كين مانته إيه فلنقينا ما دوني ساعدك يا عرور هذا إن هتكفى إذا ستان فرصة دان وقعد جورجينا كبرتان تفسير كقرآن كريم ك حفظين تقرآن ك لقد عربي أقرس إيه قرال ما عد ك الوحيين فرصة مهمة كفى إذا سؤال حل التلفون هذا شاشة كم موضوع ما هتسند هذه أد أركتو معلومات كان فضلاً هلا يابين sababto ah waa mid kamid a macluumaadyada dagaalka dhinaca warbaahinta oo ay sirdoonka mareykanka iyo kuwa reer galbeedkaba ay dusiyeen warbaahintaoo idilna loo dusiyey waxaana dareemi kareysaa inay cinwaanadu isku mid yihiin oo waxaa cinwaan looga dhigay c i a da maraykanka agaasimaha ugu sareeya waxa uu baahiyay xog ku saabsan in yaxya sinwar cadaadis uu ka dareemayo saaxiibadiisa iyo taliyaashiisa ciidanka ee gudaha ka dagaalamaya ayna ku cadaadinayaan in dagaalka lasoo gabagabeeyo

markii ay xerada nusayraad weerar ay ku qaadeen halkaasoo afar maxaabiista ay kusoo furteen dad aada u tira badanna lagu dilay isla xeradaas oo boqol qof kor u dhaafaya marka labaad waxay ahayd maray isku dayeen todobaadkan inay dhinaca rafax ay kasoo gudbaan iyagoo isticmaalaya gawaarida gargaarka sida laakiin xogtan waxaa helay kataa-ib al khasaam wayna ka hortageen sidaan idinla wadaagay marka saddexaadna waa xalay oo weerar ay ku qaadeen xerada jeniin dhinaca daanta galbeed <muchal> waxaa lagu warramaya halkaasi inay kasoo kaxaysteen mid ka mid e a saraakiisha ama taliyaasha guutada jeniin ka dagaalamaysa ee saraayal qudus muuqaal ay duubtee kamirada amniga ayaa waxaa kasoo muuqanaya sidaad arkayso ciidamada israa-eil oo kasoo degaya qeybta dambe ee gaarigan gaariguna waa midkii loogu talagalay gargaarka in dadka lagu gaarsiiyo marka ay soo degaanna way kala cararayaan oo xaafadihii ayay isu qaybinayaan marka xaafadaha ay isu qaybiyaan kadibna waxaa la sheegay inay u suuro gashay inay soo xiraan mid ka mid a taliyaasha guutada saraayal qudus oo ku sugnaa jeeniin waxaana ninkaasi magaciisa lagu sheegay nuur alshalaabi nuur alshalaabi wuxuu ahaa nin aada u sarreeya oo guutada ka tirsan waa la gaaday gurigiisa ayaa si qasab ah ee looga soo kaxeeyay kadib markii ciidamada israael ay weerarkan soo qorsheeyeen sida muuqaalada ka muuqanaysa marka dhamytraaan la helin hadana ciidamadu waxaala sheegay ina ahaayeen kuwa sida gaarka tbabaran e waxaa ka dagaalamaya sarya quds iyo xoogo kale kuwaasoo nafta u keenay ciidamada isral saraakiil badanhalkan kaga dilay anadhinaca kale waxaa macluumaad rasmi a laga helayaa weerarkii xerada mawaasi ee dhinaca yon ka dhacay bamkii loo adeegsaday in ciidamada israal ay isticmaaleen <imitation> ilaa <imitation> iyo sideed bam oo midkiiba culayskiisa lagu sheegay inuu gaaraya ilaahi laba kun oo pound ound waa culayska lagu cabiro hubka kilogram ahaan markaan u bedelno waa sagaal bool oo kgrm halkiibam culeyskiisu wuxu ahaa sagaal boqol oo klgram dhinac kale hadii aan si aan ufahno aan usii jilcino kiishka daqiiqda ama burka ama sokorta waa ilaai conton kgm soo maaha waa marka sideed kiish oo bur ah ama bric ah ama sokor ah ayuu halkii bam u dhigmaa sideed keish oo bur ama barise ayuu u dhigmaa halkii bam sideed bam oo noocaas ayaa lagu garaaca marka sideed waxaad ku dhifataa sideed kale culayska intaasi la-eg bambaanooyin ka kooban ayaa lagu garaacay xerada mawaasi lagu magacaabo waana mida keentay dhimashada aadka u badan iyo dhaawaca aadka u tirada badan

waxaana mas-uuliyiinta xamaas ay sheegeen in maxamed dayf uu maqlayo warka beenta ah ee benyamin netanyahu sidaasi daraadeedna la doonayo oo kaliya dhimashada tirada badan in lagu daboolo ninkan ayaan bartilmaameysaneyna oo kaliya sidoo kalena netanyahu u qorsheynaya kohor inta uusan tegin golaha kongresska ee maraykanka inuu ugu yaraan sheegto guul uu ku faani karayo iyo inuu gaaray mid ka mid a ahdaaftii dagaalka magaalada khaso usoo galay

sidoo kale israailiyiinta markay xubin sare ay dilaan hore ayay ka sheegi jireen inay xaqiijiyaan sawirkiis wax walba ay soo bandhigi jireen lakiin ninkaa laguma degdegi karayo dhowr jeer ayay yihaahdeen waan dilnay kadibna waxaa la ogaaday inuu nool yahay kuna sugan yahay magaalada khaza oo dhulka faltiniinta a xoggeyska cabinta ee falastiiniyiinta dhankooda hanjabaad ayay soo saareen afhayeenka guutada saraayel qudus abuxamza ayaa warbaahinta la hadlay waxaana uu sheegay ciidamada israaeil inay dhibaato adag la kulmi doonaan gaar ahaan kuwa kusugan dhidibka viladelphia iyo dhidibka kale ee loo yaqaano nazarim labadaa dhidib ayuu sheegay ciidanka kusugan inaysan nasan doonin sida uu sheegay abuxamza abuu xamsa wuxuu isticmaalay hal eray oo halhays ahaa waxaana uu yihi waxaan ballan qaadaynaa inaan sii dagaalami doono annaga waxaan nahay dad dagaalama waxaan ballan qaadaynaa dagaalku inuu sii socon doono waqhti kastoy nagu qaadato ha dheeraado أما هذا وهذا أنا ترى رح يكون صعب يقول مثلاً يدو النزار ميو لذيبك في الديلفي يأجك كلا أي دور جرى كده عين سكور ماديو حقوق إسكابين تكره هن كتاب القسامنا أي بربوريين حرام مهم وإذا ما إسرائيل هالكاسة كل هاي يعني مرك هذا أكتوبر كا بيع إذا ما إسرائيل دقي ما هاي ولسي ودان أو يكبر تلما مثلاً ينقبها هاي الشعب كها وحول بقى وقصة كردم معلومات يدان برنامج جديد إن كلا يوم كقوله وده قدونا إن شاء الله أن كور هاي نو إسرائيليين تو انت بدن وحي كوهن جبت جيرين إنه ويرر كو يعني لنا على لبنان أما حسب الله السويديين السويدين يا محا إسرائيل كهر تاغن حسب الله هو قاميال كتر سن مدى إسرائيل يا شاعة كقاضي معلومات كا قصاب و وقت كان إن إسرائيل ديار إسان وهن على حسب waxaana jira sababa badan oo arintaasi keenaya dibna udhigaya qorshihii israaiil ay doonaysay inay xisbullah ku weerarto ra-iisal wasaare benyamin netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiga marar badan hanjabaado ayay jeedinayeen oo waati ay lahaayeen waxaan xisbullah iyo lubnaan oo idil ku celin doonaa xilligii faci dhagaxa sidaas oo ay tahayna israaiil ilaa iminka wax tallaaba ma aysan qaadin laakiin waxay wadaan inay ugaarsadaan hogaanka ugu sareeya xisbullah موقف كي إيه هذا الذي كلا دونا يكسو يرى يمسولين تا إسرائيل وحا موقنا يهدا إن حقيقوين بدنا يصبحين ووحو البايس بدلين ورقيس كو واشنطن بوسي ومرايكن كاكسو بحا وحا وحوسي إنا جرتو عبسي إسي سوت أو كدح جرتا إسرائيل لحدا يذب كنا آدن إنا يسان ديار أوهن وقت حاذر كان إنا يدولان كو قادان إن يعني إسرائيل ما داما أسكرتو دو إي آد أدالينهين أغب كي إيهيستين أوسي laguna baabiyey dagaalka muddada dheer ka soconaya magaalada ghazaa sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay waxay la kulmeen weerar bahalnimo ah iyagana xasuuq ayay ka wadaan magaalada khaza ciidamada israaeilna weli way awoodi la-yihiin inay jibiyaan ama ay ka adkaadaan xoogaga iskacaabinta ee falastiiniyiinta sidoo kale netanyahu siyaasad ahaan wuxuu u muuqanayaa inuu go-doonsan yahay waxaa weli go-doonsan istaraatiijiyadii uu kaga soo bixi lahaa dagaalka magaalada khazaa israa-eil <mí> way caadaysatee ama ay la qabsatee muddadii ay jirtay inay gasho dagaal kooban oo muddo kooban soconaya laakiin sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay xogaga iskacaabinta ee falastiiniyiinta jilbaha ayay dhulka dhigteen ciidamada israaeilna waxay ka dhigeen kuwa daalay kuwa nasiina u baahan qalabkii in laga burburiyo qaarkood isku dhexyaac uu ku dhacay saanadoodii militari gabaabsi ay tahay qof kasta oo israaiil ku suganna dagaalkii waa uu saameeyey sidaasi daraadeed waxaa muuqanaysa inay caqabadahaasoo idil ay jiraan marka la eego ciidanka oo yaraanaya oo wax is-diiwaangeliya aanan lahaynin taangiila-aanta soo wajahaysa ciidamada israaeil kalefogaanshiyaha siyaasada gudaha iyo sidoo kale xitaa in haweenkii iyo askartii la diiwaan gelin jiray la hakiyay sababto oo ah eerasaas la-aanta iyo taangii la-aanta arimahaasoo idil ayaa sabab u ah nuxurka inuu xaalka adkaado ciidamada israaiilna ku dhici waayaan inay weeraray ku qaadaan dhinaca lubnaan dhanka lubnaan waxa ay xisbulla ku hanjabtay in israaiil ay wajahi doonto cadow ka weyn ka hub badan kana xifrad badan xoogogeska cabinta ee falastiiniyiinta khubarada mareykanka io israaiiliyiintuna arintaas way ka digayaan sidoo kale waxay ka digayaan qatarta ka dhalan karta in dagaalka uu ku faafo gobolka oo dhan yeer golen hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha israaeil iyo ku-xigeenka madaxa xisbiga shaqaalaha ee ciidamada israael ayaa qiray in xitaa ay yaraadeen ciidamadii la qori jiray ee kuwa kaydka a iyadoo kuwii kaydka ahaana isaga cararayaanba guud ahaan e, israael iyaga so, oo tagaya meel ka baxsan israael sababto a ma doonayaan inay ku soo laabtaan furumaha dagaalka arrimahaas oo idil oo la isku daray marka waxay sabab ay u yihiin in israaiil ay ku dhici weydo weerar inay ku qaada dhinaca iyo lubnahan xisbullan waxay u muuqanaysaa inay diyaar tahay laakiin labadooda waxay doonayaan in waxwalbaa waan waan lagu dhameeyo xisbullana waxay sheegtay inay garab taagan yihiin dadka shacabka ah ee falastiiniyiinta sidaasoo kale israaiil waxay dagaal ay ka wajahaysaa dhinaca iyo yemen oo xuutiyinta dalka yemen ayaa garab istaag xooggan u muujiyey shacabka falastiiniyiinta

اقرنت القران ككريمك و الصلاه و لبعض وقتك ماهد السند